برساب كحيجين كقبل كسناق يا ماير كدق مدى عيري قابو ويا حلك وكا لوريتي يا قاسمي وري عسبتال كعيري قابو يا قاسمة عصوبي عسبتال كاسي لوسو مقا عبي حفلدا اي حلك كلك لوريق يين لبدا يا قاسمي ايا وحي كدع داي عسبتال كقود اي مقالة عيري قابو وحنا كسوقي بقلاي باديبا شغالا عافماتك اي عسبتال كاسي ايكوه وسارد عافماتك حل ديبانو ايو حبنا كالي وقورينا وحا هالكاسي كهدلي مدحا شغالها عسبتال كعيري قابو جبريل محمود عود ايو خضر حسن ويد واه مدحا مامول كعسبتال كاسي مانتا وحين كوري شينا اسماعيل شالينا هولكم حكو لوريك اسماعيل سوك لوريكي باوك واكفر ديا anigu 72 bishan la wareego waxaan kala wareegay guuleed ka horta dhamaan waxa weeyaan sunnaha dawladnimo iyo qoriso dhiibka iswareejinta inta markaan ka imaado waxaan u galayaa isbitaalku wuxuu ka kooban yahay waa qaybo department la yiraahdo cadeynaya agaasimay oo waxyaalaha ugu horeeyeen qaban doona kamida shaqaalaha isbitaalka waliba aan gaar ahaan shaqaalaha dawladda ee payroll-ka gacan noogu ma jiraan anaga intooda badan hadii isbitaalka la leeyahay shaqaal xumo haysa ama shaqaalo waxa inta badan ka shaqeeya marka in yar laga reebo wa shaqaalii voluntary-ga ahaa ee mushaharka dawladda qaadan waxaan sidoo kale ognahay oo cadeynaynaa taa caqabad waxa ku ah dadka waxa laga gaadkaan kara shaqaalaha waxa weeyeen dhaqaalaha caqabada ugu weyn ee haysata waxa weeyeen mushaharka dawladdu markuu yimaado isbitaalka maba soo maro marka in yar laga reebo bakhaaro iyo dukaamo suuqa ku yaala laga qaataa sidoo kalena waxa ayna halkaas ka hadlay agaasimii hore ee isbitaalka Ciiri Gaabo Ismaaciil Cabdullaahi Ismaaciil iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee isbitaalkaasi loo soo magacaabay Axmed Yuusuf Maxamed Axmed Yuusuf Maxamed kulba waxaan ku wareejinayaa waxa ay tahay waa construction-ada isbitaalka oo kulba isbitaalku qayb badan ba jiray oo SDF2 ay wax nooga dhistay oo hadii noqon lahayd in new building loo sameeyo sida qaybaha ICU-da OT-ga pediatric ward-ka qaybaha soo dhan iyo qaybaha la sameeyo marka rehabilitation lagu sameeyo oo marka in modifications wax laga qabtay in qolaha decoration waiting lighting intaba sidaas ilaa ay waxa jira qaybo markaas iyaga naftigooda hadii ay biiraan asleenahay ismaheedii iyo hawshoodii markaas waa ay socotaa kulba isbitaalka waxa jooga hadii tiro dhan dhaqaatiir 10 ku wareejiyay 2 container oo dawo ah waxaan rabnaa in aan bal wax kasta oo aan wax ka bedeli karno xagga dhafta wax ka bedelo waxaan rabnaa inaan kasta la shaqeyno gaabo dheer ay gaabo oo kalbu si hanbaliyeenaya soo dhaweynaya in cusbitaalkoodii furan yahay in cusbitaalkoodii laga bilaabo maanta hawshii loogu hayay hore loogu hayay mid lama laabana loo qaban doono anigu hadii aan shaqada qaban kari waayo iyadoo aan wasaaradaba iimaanay iska tagaya sidoo kalena waxa halkaasi hadalkaysiga kala dambeeyay xubno isugu jira xil dhibaano madax ka socotay wasaaradda caafimaadka iyo mas'uuliyiin kale labada agaasimi hore iyo agaasimaha cusub xilka qarankuna sideedaba waa meerto maalin boqof baa haynaya maalin boqof baa loo soo magacaabaya dr ismaaciil waan u hambalyeynayaa muddada uu sida fiican uga soo shaqeynayo isbitaalka agaasimaha cusub waxaan ugu hambalyeynayaa waxaan leeyahay xilka ilaahay ku waasturo kuna fudaydo xilka waa culus yahay waana hawl badan yahay agaasimihii hore waxaan ugu hambalyeynayaa waqtigii soo shaqeeyay xilku waa qulis ku dhiibkaas ninba maalin buu imanayaa waana ka tagayaa waqtigu ka tagayaa runtii waxaan kala oranayaa caafimaadku sidiisaba qabiil ma laha cid kale ma laha bulshada Ciiri Gaabo waxay u baahan tahay caafimaadkeedu wax u adeega u baahan tahay wax u abtiriya uma baahna waxaan leeyahay agaasimaha cusub ee la wareejiyay isbitaal maamulka shaqaalaha iyo lacagtu wuxuu sheegayaa in lacagta ay dawladdu bixiso payroll-ka suuqa laga qaatay bakhaarada marka u maleeyno meesha waxa weeye isbitaal ma aha waa bakhaar gabagabadina waxa halkaas ka hadlay maayirka degmada Ciiri Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan waxa wareejin qodobba halkan laga sheegayna waa in kelmad baan ka oolnayaa badin maayo marka soo saarka aan imaadno waxaan ka maqlaa shaqaalaha jooga intaas oo sano mishaar ma qaato waxaan maqlaa kii mishaar qaadanayay dhulka lagu shaqeeyaa waa arrin aan isla baqayn maanta xilkii cusub saarku wuxuu ku wareegay Axmed Waadiga dad dulman oo 20 sano la leeyahay ama dhowr 10 sano bay meesha ka shaqeeyaan taagan yihiin oo waxba aan lahaynina waa un la sheegaa hadii jeer lacagtii soo dhacdayna dad kale oo qaateen sheegaya daday ku farla
إسماعيل بما هني خربنا هني نريد أمس دخسر ويجي وحجر ذي ما لحمك الشيء حي هذا واحد كشيء على الغيابة هذا بعد بكل ما تشتري كشيء حيني وحن كلها يا حي أنا واحد بدير أم نجس نحلكوا كل وريتشينا حلكوا وامرتوا نقول بمر بوي منايا إسماعيل بكبد دلي إسماعيل كشيش سياسي بكبد دلي إن بدأ بيسوس وتعني تاسو ما أنت أحمد بيكسو ورطاي وأنا أسبتال كي قبل كسناك أما تقمد عير قابو حلك أقاسين مدى وأود عيني يا إسماعيل دكتوركا وها نشغي خنهانتي إلى هاي إنو ميلسن وكوانا يسن هالكن كيو أحمد وأقاسما عصبنا حلا أحمد وهو بقى كله قدبون إلهي أكون فوضيو عبد الرحمن أحمد إلسر ستار تي في عير قابو.